gudoomiye gudoomiyaha aqalka sare iyo gudoomiye ku xigeenadiisa iyo dhammaan marti sharafta kale halkan isugu timid. Marka hore waxaan leeyahay qof waliba waxa aan ku salaamay basiirka uu halkan ku fadhiyo. Waxaa sharaf weyniya inaan maanta hortiina imaado aniga oo uga wakiil ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Munaasabadan furitaanka kalfadhiga shanaad ee aqalka sare, waxaan salaan diiran idinkaga sidaa madaxweynaha oo howlo degdeg ah oo la xiriira shaqada amniga dalka awgeed aanay u suurto gelin inuu ka soo qayb galo munaasabadan qiimaha badan, balse anigoo ah ra'iisul wasaarihiisii ii soo wakiishay. Mudane gudoomiye, mudanayaal iyo marmo weyn, sida aad la socotaan, dowladda uu hoggaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo labadii sano ee lasoo dhaafay waxay aasaaska u dhigtay hannaanka dowladeed oo leh hiigsi dheer, kaasoo ku salaysan himilooyin waaweyn ee qorshaha horumarinta qaranka iyo barnaamijka xukuumadda lagu ansixiyey oo lagu meel mariyo afarta tubood oo ah hannaanka ay u agaasiman tahay shaqada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Himilooyinkan waa aad ogtihiin oo ay xukuumadda iyo kulligeenba aan wada hiigsanayno waxaa ka mid ah dib habaynta iyo tayeynta dhammaan hay-adaha dalka, gaar ahaan hay-adaha amniga qaranka, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, kordhinta dakhliga dalka, iyo hirgelinta barnaamijka geeddi-socodka deyn cafiska dalka si uu dalku isugu filnaado, dhammaystirka dib oogista dastuurka, federaalaynta dalka, iyo qabashooyin ka doorashooyinka. Sidoo kale, gaarsiinta iyo daadejinta adeegyada bulshada aasaasiga ah oo ay ka mid yihiin caafimaadka, biyaha, korontada, iyo waxbarashada. Himilooyinkaas iyo kuwo kale oo ku qeexan barnaamijka xukuumadda ee dowladda uu hoggaamiyo madaxweyne Farmaajo ayaa dalka u horseedi doona mustaqbal ay ku noolaadaan jiilalka inaga dambeeya, taasoo macnaheedu tahay in aan maanta dhammaanteen haysanno fursad aan taariikhda dalka uga geli karno baaldahba. Waa haddii, sidii horey la sheegay, aan u wada guntanno xaqiijinta himilooyinkaas aynu qaadnay wadiiqadii lagu gaari lahaa. Mudane gudoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, amniga iyo cadaaladda oo ah tiirka koowaad ee hiigsiga xukuumaddeenna ayaa waxaa xoogga lagu saaray hirgelinta qorshaha amniga qaranka, fulinta qorshaha kala guurka amniga, iyo iyadoo si weyn loo dardargeliyey isku dhafka ciidamada qaranka si loo helo ciidan astaan qaran leh, kuwaasoo ku howlan fulinta howlo loo qorsheeyey, waxayna xukuumaddu si buuxda ugu guuleysato inay hirgeliso tirinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan hore loo samayn. Ilaa iyo hadda, dowladda Soomaaliyeed waxay diiwaan gelisay 16,203 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mid walba xuquuqdiisa ay si toos ah ugu dhacdo akoonkiisa gaarka oo mobaylkiisa ku helo. Hadda waxaa gacanta lagu hayaa xaqiijinta inta hartay iyo tayeynta iyo taakulaynta dhammaystiran ee dhammaan ciidamada qalabka sida. Dowladdu waxay ku haminaysaa in dib u habaynta ciidamada oo dhan si aan uga adkaano argagixisada la soo afjaro dhammaadka sanadkan haddii Ilaahay yiraahdo. Sidoo kale, dowladda Soomaaliyeed waxa ay bilowday inay la wareegto
goobo waaweyn oo markii hore ay hayn jireen ciidamada walaalaheen ee noo soo gurmaday AMISOM. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo in booliska Soomaaliyeed uu bilaabay qorshe cusub oo lagu dardargelinayo sugidda amniga caasimadda. Waan mar dhow rajaynayo inuu miradhal noqon doono. Waxaa kaloona iyadana idiin xaqaajinayaa inay ciidamada xoogga dalkuna ku howlan yihiin howlgallo lagu xoojinayo sugidda amniga caasimadda. Waxaa markaa maragma doontaa inuu amnigu yahay mas-uuliyad wadareed uu qof waliba oo naga mid ahi door ku leeyahay. Marka iyada oo ay ciidamadeennu ku howlan yihiin howlgallo baaxad leh oo lagu baxsanayo argagixisana, haddana muwaadin walba waxaa laga rabaa, sidii gabadhii halkan soo istaagtay, inuu doorkiisa qaato. Mudane guddoomiye, ciidamadeennu waa naftootorayaal, taariikh cad ku leh sooyaalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ku kalsoonahay inay ka mira dhalin doonaan howlgallada socda iyo dib habaynta, isla markaana ay shacabkeennu u suura gelin doonaan inaan ku noolaano nabad iyo xasilooni taama. Waxaan rabaa inaan u xashaqiijiyo golaha aqalka sare iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan inay xukuumadda ka go'an tahay in la dhammaystiro ciidan tirsan, toosan, tayeysan oo mateli doona shacabka Soomaaliyeed haddii Ilaahay yiraahdo. Mudane guddoomiye, muddadii koobnaad ee jirtay dowladda uu hoggaamiyo madaxweyneheennu, howlaha badan ayaa laga qabtay dhanka dhaqaalaha, waxaana xoogga saarnay kor u qaadista dakhliga dalka iyada oo la tayeynayo nidaamka maamulka maaliyadda dalka. Waxaa dalka loo sameeyey miisaaniyad isu dheelitiran, taasoo suura gelisay in xukuumaddu fuliso barnaamijkeeda aananna qaadan wax deyn ah oo aanan dalka gelin deyn. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo aqalka sare iyo shacabka Soomaaliyeed deynta dunidu ay nagu leedahay oo ku dhow 5 bilyan ka sakow dowladda madaxweyne Farmaajo uu hoggaamiyo. Halkan waxay ugu timid 100 milyan oo deyn ah oo ay ku lahaayeen shacabka Soomaaliyeed ama shaqaale ama ciidan ama qandaraas bixiya. Hufnaanta maamulka maaliyadda dowladdeenna awgeed waxaan ku guuleysanay 2 sano aan joognay dowladdu inay bixiso mushaarka cid walba oo ay ka mid yihiin xildhibaanada halkan fadhiya aanay na qaadan wax deyn ah. Waxaan dib u habeyn ku sameynay habka ururinta canshuuraha oo 1 meel oo keliya aan isugu keennay wasaaradda maaliyadda oo ah meesha la isugu keenay iyo bangiga, halka markii hore hay-ado badan oo kala duwanay maamuli jireen. Markii aan ra-iisul wasaaraha noqday, 21 wasaaradood oo ka mid ah wasaaradaha xukuumadda ayaa mid waliba lacag qaadi jirtay. Mashruucaas isaga ahi waa soo afjarmay. Sidoo kale waxaa la xoojiyey in kharashaadka dowladda oo dhan laga wada bixiyo 1 khasnad oo ah khasnadda guud ee dowladda. Sanadkii la soo dhaafay, dakhliga dowladdu wuxuu kor u kacay 30% marka loo eego sanadkii ka horreeyey. Dakhliga sanadka 2017-kii waxa uu ahaa 142 milyan iyo bar, halka sanadka lasoo dhaafay uu gaaray 184 milyan. Waa midka laga aruuriyo ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada keliya. Waxaana rajaynaynaa in sanadkan 2019-ka uu dakhligu gaaro 190 milyan. Waxaan idin xasuusinayaa 3 bilood oo sanadkan hadda ugu horreysay waa 3 bilood ee ugu sarreysay dakhli aruurinta ku dhowaad 30 sano ee lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaan dadaal badan oo miro dhal ah gelinay sidii dalka loogu raadin lahaa in nala ka cafiyo deymaha culus ee nala ku leeyahay. Deymahaasi waxay caqabad ku yihiin in dalku helo dhaqaale looga shaqeeyo horumarinta dalka. Iyadoo taas maskaxda lagu hayo, waxaa dowladda madaxweyne Farmaajo ay heer wanaagsan oo gabagaba ah soo gaarsiisay barnaamijka deyn cafiska aan kala shaqeyno hay-adda lacagta adduunka. Waxaan ka soo baxnay dhammaan shuruudihii looga baahnaa dowladda Soomaaliyeed.
وحنا بيش صوص عطاه دي إلهي رادو لصحي حندونا قندراسكي أقدم بيي أما هشيسكي أقدم بيي أو هاكي دين تنالوكا عفلا هدي إلهي رادو هيكسي حكومة دا يدولدو وانا كل جيان جارنا دين عفي سردعا سنة كان دمات كيسا لبدا كوني سقالي طبنكا اما بلاوغا سنة كان لبدا كوني لباتنكا وهادي كل جيان انكا ودا شقينو مركة دين عفي سردعا ان هلنو حاينو فرمي دونا الى دقالي ويكمي ديهين دقا هرمارينيد وانكا هلي دونا بانجيه دا ادونكا ايا بانجيه دا هرمارين تا ادونكا waxa kale way ganacsatada Soomaaliyeed heli doonaan yid kasta oo daneeyneysa inay dalka maal gashadaan inay isticmaalaan hay'adaha hoos yimaada bangiga adduunka oo ay ka mid yihiin IFC iyo MIGA oo hadda naga xiran deynta nala ku leeyahay awgeed diba habaynta iyo isla xisaabtanka lagu sameeyay dhanka dhaqaalaha labadii sano ee la soo dhaafay waxay keentay inay dunidu bilaawdo إن لا آمنه وعن ميزانية توسع وقاري سب بقول مليون أو يورو كهلناي مدو غيرو تاسو شان يتوان كي مليون أو أغوه ريسي أي نسو غارتي صدن أي أفرتي مليون أو كحكتان أي أنسو غيرنو بلاو غبشن سو سعطا بانجي غادون كا إساقونا وحو إنغو أبال مريي ورومار كان سميني أوغيد دقالة غارة يا بقول يا أفرتن مليون أو سيديتن كي مليون أو أغوه ريسي لانسحيه مودانا قدوميه سي لوغا مري داليو ديبو هبينتا امنيغا يا دقالها وحا مهم انان اوغانو ان صوماليا هنانكي دولديد اي فدراليغا اي قادتي يدون لا ديارين شروعدي اي هبراعيدي لوغو غوري لها هنانكاس كو عصب جمهوريه هدبا مدن قدومية دولة الفدرال كي سوماليا وحاكا قوان يدو كدو ليسا بلانتي اي غادي لابد كون يتضبي طبانكي إن اي ديار قروح وقن وقشة سماين تشروع دا اي حرر كدو رشوين كا اي فدرالين تا دا ججين تا او دها دولة دا اي ادي قيد بوشة دا إن لحلو سوماليا فدرالي اه نبدون هيكسان اي سبرواقو waxay si cad ugu qeexan tahay dastuurka ku meelgaarka ee dawladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale qorshaha horumarinta qaranka oo hoosta ka xariiqay in geeddi-socodka dib u hanashada dawladnimada iyo dimuqraadiyeyntu ay udub dhexaad u yihiin dhismaha dawlad awood leh iyadoo laga duulayo muhiimadda ay leedahay dhameystirka dib u eegista dastuurka ayaa waxaa dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada u suurtagalay inaan go'aan siyaasadeed ka gaarno nidaamka doorasho iyo deegaan doorasho ee dalka iyo sidoo kale qaybsiga khayraadka dabiiciga ah ee dalka Soomaaliya mudane gudoomiye waxaan dhawaan dhammaystirnay waan labada qal u soo gudbin doonaa hindisha sharciyeedyada doorashooyinka iyo asxaabta sharciga asxaabta oo dib u eegis lagu sameeyay innagoo la tashanayna dhammaan asxaabta siyaasadeed ee dalka si loo fuliyo doorasho qof iyo cod ah annagoo marka hore halkan markale tacsi uga diraya eheradii iyo ummada Soomaaliyeed iyo eheladii uu ka geeriyooday ba wasiirkii hore ee dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil Allaha jannadii ka waraabiya oo dadaal ku bixiyay sidii dastuurka loo dhameystiri lahaa ayaan si loo qabyo tiro dastuurka ku meelgaarka
waxaan diyaarinay dhammaan xulashooyinka qodobada dastuurka ee dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyadu ka wada xaanjoon doonaan oo ay ka mid yihiin hannaanka cadaaladda iyo asluubta federaalka, qaabdhismeedka hay-adaha qaranka iyo asteynta awoodaha dawladda, hannaanka dawladeed ee jamhuuriyadda Soomaaliya, qaabaynta iyo qaangaarsiinta dawlad goboleedyada ku meelgaarka ah, maqaamka ay magaalada Muqdisho ku dhex yeelanayso hannaanka federaalka. Waxaan mar kale guddoomiye adigii dhammaan shacabka Soomaaliyeed xasuusinayaa in ay dawladda federaalka soo dhammaystirtay dhammaan xulashooyinkaas oo ay u dhiman tahay in lagala fariisto dawlad goboleedyada, lagala heshiiyo si loo fuliyo shaqadii nagu aadaneed inteedii badan. Waxaan idinkugu bishaareynayaa anigoo ka wakiila madaxweynaha inaan soo dhammayn. Sida madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka uu horay u ballan qaaday, dab u heshiisiin ummadda Soomaaliyeed inay hesho waxay ka mid tahay tiirarka ugu muhiimsan ee higsiga dawladda, iyadoo taas laga ambaqaadayo waxay sidoo kale xukuumadda diyaarisay hannaanka dab u heshiisiinta qaranka iyo qorshe howleedkiisii fulineed oo dhammaystiran. Waxaa dhanka kale naga go'an inaan ka shaqayno midnimada ummadda Soomaaliyeed kana mira dhalino. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marmooyin, horumarinta dhaqaalaha, amniga iyo cadaaladda, xaqiijinta geeddi-socodka siyaasadda loo dhan yahay waxay horseedayaan bixinta adeegyada bulshada oo ku dhowaad 30 sano aysan jirin dawlad awood u leh bixinta adeegyada ay bulshadu u baahan tahay. Waxaa xukuumadda u suurta gashay inay la wareegto iskuullo, inay la wareegto isbitaallo ay shakhsiyaad iyo shirkada gaar loo leeyahay ay markii hore gacanta ku hayeen. Waxaa sida kale iyana inoo suurta gashay in waddooyinkii waaweynaa ee Muqdisho iyo Jowhar iyo Muqdisho iyo Afgooye isku xiraayay iyagana loo helo dhaqaale lagu dhiso oo aan mar dhow dhagax dhignay, lana bilaabayo usbuucyada soo socda dhismahoodii. Waxaa kaloon rabaa inaan uga mahadceliyo ummadda Soomaaliyeed sida ay uga qayb qaateen mashruuca isxilqaan, taasoo fududeysay inuu gebogebo maraayo tiyaatarkii qaranka, dhisma ay ku socoto maktabaddii, dhisma ay ku socoto madxafkii, dhisma ay ku socoto dhammaan taallooyinkii Soomaaliyeed oo ahaa taariikhdan. Waxaa la diyaariyey lana meel mariyey habraacyo, siyaasado iyo shuruuc lagu maareeyo arrimaha shaqaalaha rayidka ee dawladda, iyadoo la tiriyey lana diiwaangeliyey dhammaan shaqaalaha rayidka ah aynahana helaan xuquuqdii ay lahaayeen si ay u gutaan waajibaadka qaran ee loo igmaday. Mudane guddoomiye, waxaan ku xasuusinayaa in diiwaangelinta shaqaalaha rayidka iyo dhammaan ciidamada qalabka sida lagu sameeyey hal nidaam oo la ogaanayo qof waliba meesha uu ka shaqeeyo iyo qaabku u shaqeeyo waa horumar ay ku tallaabsatay dawladda aan ka wada tirsannahay. Mudane guddoomiye, sida uu madaxweynaha sheegay, in badan siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxaa saldhig u ah dalka Soomaaliya uu xiriir wanaagsan la yeesho dalalka caalamiga ah oo dhan, iyada oo iskaashigeedu ku qotomo ilaalinta danaha qaranka Soomaaliyeed. Waxaan idinka iyo shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa, ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliya, inaan had iyo jeer u taagannahay ilaalinta midnimadeenna, madax bannaanideenna, ilaalinta xuduudaheenna, dhulka, badda iyo cirkaba. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, xiriirka aan la leenahay waddamada derisku waa mid ku dhisan deris wanaag iyo iskaashi xooggan oo ku salaysan is-ixtiraam iyo wax wada qabsi siman ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada.
mudanayaal iyo marwooyin sanadka 2019ka waa sanadkii aan ka mira dhalin lahayn hadafyada waaweyn ee dowladda sida u diyaar garowga doorashooyinka 2020-2021 dhammaystirka dastuurka dhammaystirka dib u habaynta dhaqaalaha dhammaystirka dib u habaynta amniga iyo dhammaystirka hay-adaha bixiya adeegyada bulshada iyo sidoo kale xaqiijinta in dhammaan halbeegyada loo asteeyey looga miro dhaliyo shaqooyinka baaxadda leh ee ay dowladdu waddo haddaba mudane guddoomiye mudanayaal iyo marwooyin si haddaba himilooyinka dowladda soomaaliyeed ay higsanayso looga miro dhaliyo loona meel mariyo waxa xukuumaddu 2 sano ee la soo dhaafay u gudbisay aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka soomaaliya waan rajaynaynaa iyaguna idin soo gudbiyeen 92 hindise sharciyad waxaan si xushmad leh libaanada aqalka sare uga codsanaynaa in la dardargeliyo meelmarinta shuruucda idin hortaalla oo dhammaantood lagama maarmaan u ah dib u dhiska dalka nabadaynta arrimaha la xiriira geedi socodka federaalaynta dalka mudane guddoomiye gudoomiye ku-xigeenada iyo dhammaan xildhibaanada sharafta leh aqalka sare maanta waanu taagannahay furitaankii kalfadhiga 5aad ee aqalka sare waxaan qirayaa in fursado waaweyn ay jiraan taasoo keeni karta inaan qorno taariikh cusub innagoo iska kaashanaynaa sidii aan caqabadaha ina hor yaalla oo iyaguna dhab ahaan u jira ugu beddeli lahayn fursado annagoo danta shacabka ka hormarinayna danta gaarka ah oo mar walba danta shacabka ka dhigayna shaqadeena koowaad waxaan halkan ugu baaqayaa xildhibaanada iyo dhammaan dadka soomaaliyeed in loo midoobo danta guud ee dalka lana aamino in gudcurkii uu isu beddelayo ilays mudanayaal iyo marwooyin waxaan ugu dambayntii xildhibaanada aqalka sare uga mahad celinayaa anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha sida hufan ee aad ula shaqaysaan dowladda waxaana mar kale idinka codsanayaa inaad meel marisaan hindisha sharciyeedyada lana samaysataan xiriir wada shaqayn ee dhow aqalka hoose si ay noogu fududaadaan hadafyada waaweyn oo halkan aan idinkugu sheegay waxaan ilaahay idinkaga baryayaa idinkoo dhan iyo dhammaan shacabka soomaaliyeed in kalfadhigani uu noqdo kii ugu miro dhalka badnaa ummadda soomaaliyeedna ku hagi lahaa dariiq horumar hufan leh ugu dambayntii anigoo ka wakiil ah madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxaan halkan ka soo jeedinayaa in kalfadhigii 5aad ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya uu furan yahay maanta ay taariikhdu tahay 1 Abriil 2019 waa maadsantiin